horta balqoriga inoo kaadiye iyo diwaan gelinta iyo waxa inoo kaadiye goboladeeniba barmaqan yahay oo maatadi lagu leenayaa war miyay sabab sabab riwaayada ay idinaan gelin ha walaado jacaylku yahay inuu weerarka aad war baroorta sanadiixda gadaal inoo ku dhigo oo war ay nuqtagni kada sidee tagnika baa la keenayo sanadiixda lagu wardeynayaa bal haday furinta tagaan intee bay la ruqayaan bay idin la tahay annagu maanta meesha aanu taaganahay ka noqon mayno furintaanu soconaa xoolahaanu geynaynaa nafta iyo maalka geynaynaa dhiiggaanu geynaynaa laakiin laascaanaanu aadaynaa diyaar uma nihin doorashada qoriga lagu wado